fayadhowrka caafimaadka bulshada waxa uu ka mid yahay tiirarka baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada tayeynta iyo kor u qaadida fayadhowrka bulshaduna waxay door muhiim ah ka ciyaareysaa caafimaadkooda noolaanshaha bulshada qaybaha kala duwan dawladda hoose ee degmada Burco waxay leedahay waaxda fayadhowrka caafimaadka ee bulshada taasoo inta badan ka shaqeysa qabashada walxaha dhacay iyo sidoo kale guud ahaan fayadhowrka caafimaadka bulshada qaybaha kala duwan xogayaha dawladda hoose ee degmada Burco telefishinka Star ugu warramayay magaalada Burco waxa uu ka warramay shaqada waaxda fayadhowrka ee dawladda hoose ee degmada Burco isagoona sidoo kale soo bandhigay walxa dhacay isla markaasina ay qabteen waxana uu digniin u diray ganacsatada qaybaha kala duwan dawladda hoose waxay leedahay shaqaale la yiraahdo Jean oo dareeskooda uniformkooda sita oo subax iyo habeenba shaqeeya waxaanu dadweynahana sida qaalibka aanu u sheegnaa oo had iyo jeer aanu ku celcelinaa muwaadin marka hore sheegu marka dhicistiisu taagan tahay haddaad stock haysato haddaad bakhaar haysato haddii ay tukaan macdaara tahay haddii farmasi tahay nooc ay doontaba ha ahaato sheygaas marka dhicistiisu taagan tahay muwaadiniinta waxaanu ugu celcelinaynaa oon ku wacyigelinaynaa in dawladda hoose keenaan annaguna waxaanu ka ballan qaadaynaa in aanu qofka muwaadinka ah had iyo jeer duruufihiisa iyo dantiisa gaarka iyo taguudba kala soconno oo la shaqayno maadaama uu qofku isa soo xilqaamo oo shay dhacay ilaahayna uu ka baqo shay dhacay uuna soo gaadhsiiyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxaanu se uga degaynaa ninka qofka muwaadinka ah ee shay dhacay noocu doonaha ahaado haday tahay kuwa bakhaarleyda ee iibinaya bagaashka hadday tahay farmasiyada hadday tahay kuwa hoolseelerka hadday tahay dukaamada iyo bibitooyinka qof kastoo muwaadina waxa ku waajiba shaygu hadduu dhaco in uu soo gaarsiiyo dawladda sistemka runtii annagu aanu ku shaqaynaa waxa weeye inaan muwaadiniinta horta ku wacyigelino haddii si qofku taa samayn waayo waxaa imanaysa xarigii garaxbagu imanaya sababtu tahay caafimaadka bilaadanku waa shay aad u qaali ah waxaanu leenahay sistem shaqaalaha dawladda hoose haddaan nahay ku wacyigeliya dadka muwaadiniinta ganacsatada intaanu sheegu dhicinay soo sheegaan haddii sheegu dhaco waa la soo xidhaya waa la soo qabanaya waa la ganaaxaya waxaan leenahay horta muwaadin shaqaalaha sistemka u carbisan la shaqee soo gaarsii dawladda hoose shaygu intaanu dhicin xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan sidoo kaleeto waxa uu fariin digniin xambaarsan u diray xarumaha caafimaadka ee loo yaqaano farmasiyada oo ugu baaqay waxa kaloo dhacda farmasiyayaasha oo iyaguna had iyo jeer waxa xasaasiga dawada iyo wixii dhacay way runtii way yar tahay qofba isa soo xilqaama oo dawo dhacay keena marka waxaanu leenahay muwaadin kada tamaashiirta iyo xanuunka waxa dhacay dadka aad ka ibinayso haddaad se ka daawan weydo tallaabaad baa lagaa qaaday waxaa kaloo caadaysteen sida qaalibka farmasiyayaasha oo qaarkood sameeyaan kulligood maaha sayloonka baalkii wax lagu midayay siliijkii wax lagu midayo irbadiisii wata ayaa shaariica qaarkood lasoo dhigaya waa dembi aad u weyn caruurtaa ku joogsanaysa dadka waalin baa ku joogsanaya waa xanuunada ugu waaweyn baa laga qaadaya shaariica irbahashaa la dhigayaha laga daayay xaqna loola ogmala haddaanu dawladda hoosena xitaa in gaadiidkayga la saaro sababtu tahay halka la geynayba dad baa ugu tago aan maskaxdooda ku fileen marka waxaanu leenahay sida loogu talagalay moofa lagu guba oo cusbitaalku guba halkeeda ha lagu gubo wa khaalid bakayle wararka muqbaahiya caalamiga star tv burco